oo jacaylka ah waxay soo baxday bishii Oktoobar 14-keedii 1947-kii. Magaceeduna waxaa la yidhaahdaa dumar ugu filroon. Waa tix jacayl ah. Gabar furan, tix soo faalasho xarig fagaag joogtay, fahmo ururtay, aqoon laga fakaray, talo la faalooday, naxwihii aan faahfaahin jiray aan murtida foofsho. Cirfir nabay, heliyo fara ku da'ay, midic faniinaysa. Tugfa tahay, xareed faaftay oo gabiga fuulaysa. In faruuran wadayaal fudfudud oo buura fannaaya. Waqay faahsan, barar foolatiyo fadad hilaacaya. Fasal baxay mid fiixdiya caleen hawd ku faraq yeeshay. Ubax fidaya, kayn xididka fulay, reyska fulayayo. Cusub faraska lagu mangiciyo duub la filan waayey. Cilla ay sheegana fuulayaan fiintu ka hadlayso. Oo faran ugaar iyo biciin looga kala faagtay. Anoo faqaya, kaligii bannaan gaalamida fiirshay. Xusuus igu fogaatay oo kalgacal farax la soo toosay. Fiirada jacaylka ah qalbiga daahay laga fiiriyey. Ku fakaray inaan orod fakado tan iyo fiiq rooro. Ku fakaray inaan faraydillaa fuurada gudeedo. Ku fakaray inaan aarfan iyo raacdada u fuulo. Ku fakaray hiliga nin fog tegay foore inaan raaco. Ku fakaray inaan taantan kacay fiilda sare laaco. Waxaasoo mid igu fool lahaa oon ka fadadaayay. Oona ruux furdaashiya u yeelin cidiga fiildaysa. Haddaa faalka ii baxay ra'yiga faaqid ugu laabto. Adiga igu foogana cid kale faruma qaadeene. Cidda labama faane eh. Dhammaan fiican baa tahay, fuuraadna sii bilaabto hoon faraxamaanaaye. Fanka sabarka, laafyaha fidiya foolka iyo loosha, abaaryaha isfuuliyo kubka iyo timaha faafdhaafay, feeljigaanta leecada indhaha fiirad iyo aragga, fikrad garasho dheer iyo aqoon faxal ka soo jeeday, inkastoo aan kaa fiiriyaba gaari kuu filaye. Dumar ugu fiirooney, dhammaan ninku iga fuuliye. Facay lama socdo waan ka haray fooyadeeyee. Wax faruur la saariyo ma cuna falafalxoodkiiye. Faatixa wadaad ii dhigiya dhow ma fiiqsade eh. Furfur caana geeniyo karuur gaawo kuma fuudo. Waxa nabarka igu sii fidaa iiga fuqi waayey. Waa la xawsi feeraha gala oo ma anfayoodaane. Nabsigii aad fududaysataa wuu firdhaa adide. Inta faraqa ana kuugu shubin oo ku farasaarin farsamee fudayd laguma galo xaajo fool adage. Dumar ugu filroon.